बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अन्ना वो मेरा रहे उस आपको उम्मीद भी के लिए मेरे फिर मेरे पे सुधु सलाम ओ मेरा रहे कलील लाभ अनंदराव फुर्सतुं वरां के मेरा रहे उस बनाने इसी على اي حال انا فايده يوم بقول لك افرتك السلام يعني دي لي مرفه ميل كاستو اي بروغرام سلام بعد تشي والله ما يرى يوسف الديوز والله ميل كاستو ودان لنقبص ده اما جبر لنقبص ده ما انت من كهر ويستن على اي حال تن والله ما يرى يوسف اسكتي ان قوميه ديغان شيء مع الدتشي على اي حال اف جنب اللي بصوبي لاف دوغو على اي حال horna diini tan oo kale cala ay hal nimin oo degansho intii maamul haddi sideen hagaagsideen sida puntland maylaray us xaafada baraxday oo maamul goboleed iyona xasan sheekh maxamuud aqoonsadi walaajo dhan madiha haddi sideen yaa wadanka kiiganna mayl cala ay hal oo southwest soomaaliya cala ay hal gobolkun waqtigii oo libii waqtigii may lahay may haytay almadow iyo shati gudud ayaa labi soo dhaweysay soomaaliya lixdan gobol maamul shuhra bi laakiin ficil iyo shaqo ahaan iyo maamul ahaan administration ahaan yaa shaqayna ma aha magaalo hore jiri kaasna ala ay aan ya ku horeeyay soo dhaweysay soomaali ayaa ku horeeyay maamulooyinka jubbooyinka iyo tuuta dalalay jubbooyinkana maamul ka dhisi karo oo dibi mareflo ala ay aan dadka deegaanka ah oo raalla kahayn ma dhihi karo mana suurta gal karo dowladda federaalka haddii ay aqoonsati cala ay xaal iyagu walba meel ray us cala ayaal bood dadweyne mukoyn dowladda awaatay hal qol yar ka dooraday madaxweyne xasan sheekh maxamuud cala ay xaal intii gobol oo shacabkiis iyo dadweynihiis oo boblashaatigiis roog intii meel ray us cala ay xaal niman deegaan kale ka qoyan intii Itoobiya shir lagu qabado laysta oo heshiis la xaqiiqay والدي لي مرحبا انت موضوع مستر توتورو من هوينا اوسي فرمي مامور خاتا بابلاند من قردو حتى احمد نور ان شاء الله مقتشف الدقاي من مامور صحي سنو من هوينا فرمي صبت من هوينا بجي كتير زمي من هوينا والله من هوينا بوت او شعب دويل اللي هكا دور دي مي من هوينا او حرج الجب اللي هكا دور دي بارلمان دور دي واي شعب كقبل كتكلمنا على اي عن برنامج كتير دي walla ay shacabki shalay araayay ala hadii codsho madaxweynaha isku qoy fadhi maanta wal alaal walaa uu sahay shii ashii tii waa tii fadhi raali ka hada fadhi laakiin hadda may baraalo ka naga korne maamul kaase maamul bob ee way maamul bob ee walwa may raayay madaxweynaha oo may raayay salaaya gol baarlamaan dooradeen araayay gobolka masiib kor may raayay salaaya niman gobolada dhex ilaa ay ku tulan kooya ina iyo gobolka qoraha ay ku kooyaan masiib kor xaqna ma leh inta madaxweynaha uu sahay marka tirtir u soo yimid guddi oo la dhaamay shi digil in marifla dhamaantii ma isgareen maamul iyo khaasiyey magaalada bade ku dhisdeen hadda geeg wax wasaad ku dhisay loo maranay tan ma lahayn aan socdo magaalada bade arintaasna u qabta arintaas ay odayaalkii hadda walba meel ay ala ayaan sidii maamul soo dhaweysa Soomaaliland dhisfadi odayaalkii qaba qabayaan dawladda federaalka intii arqalayso oo meel ay odayaalkii oo la shal dilo oo meel ay ala ayaan dadkii isku dir dulmi iyo injeela ala ay hal madaxweynaha iyo macal gudoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka arrimaha gudaha maseeda qoraan ala ay hal dadkaas ay reer baydhabo maamulkaas iyo ayo iyo talada qoraan intii seedan hadda meelasi arqalad ka suubiyaan raalla ma kadii mana seeda qoraan odayaal kulanki u booray intii la burburi ma ogolina diyaarna ma geeyin intii la seeda meel sida marhala dheedi ay jagoon muumsing oo dawladda jikulatin mara barsho siyaasiyad iyo gudeenta ee lumaflaa yaa ila shida tkalna magacaa oo diyaal laqmeeday magaamin siinidii hadda ilaa jisi iyo falkaasan sheekh maxamuud bayoona qaadan ala ay hal burburinka koowaad gobolba meel ay u salaay hal dawladda aan sidii ku meel gaarka ahaanin mari ala ay hal hor aan mari dawladdi oo meel ay u salaay hal abdulla yusuf ka bilaaw ala ay hal lan oo digin imirid la qabiyadii ee walkasta ala ay hal dadkii marwada bataagnay ilaahay khayraasiy shariif xasan wal oo ala ay hal bay lahayd bal lahayd walaay kala kii kala abdulla deero wahay ala abdulla deero qadiyadii digidii marbli ya dibadi ala isdii walaay dalna ala ay hal walaa soo dhimin soo soo dhimin ana ashar magalaan iyo gobolku ala ay hal sheer oo qolow iyo kadimin walaay hadduu rintina ala ay hal walaalush qaadayaan oo ku
xildhibaan oo ala ayaha hal oo mas'uul oo maynaa oo ala ayaha qadiyada digir ibrahimna maanta roo gurub ma hayn ala ayaha hal waqtiga dambe intii laga deeray walaalii hadda ala ayaha hal xildhibaanadii iyo gudoomiyaha baarlamaankii ana dalin sidna hadii aan ana nimanka siyaasiyiinta oo digir ibrahimta oo ala ayaha qurbo joogta ah ina dalin sin gudoomiyaha baarlamaanka iyo rag lamid ah maanta maylaray oo ala ayaha hal gobolkii siyaasiyiintii oo maylaray oo ala ayaha hal qabaa'ilada kale iyo boobayan gobolkii iyo mas-uuliyiin dowladda dhexa ka jiraan arrimahaaso dhan ala ayaha hal walnay cunta ma umee wal hadhow laga xisaabtama doono dhankas xilka usu qaada shalay meeliyooda dadkuwan usu qabada xisaaba dhanka ka baahan walaalii ka kahayan iyo dadka iyo hoos iyo kuwadada ka fiirsadeen yaal lahaa nimankan hadda oo dowladda federaalka ay kamid ah oo siyaasiyiinta digin ibrahim master doctor oo siyaasiyiinta ama xildhibaanada ama wasiirada isu ka jiraan dowladda naftiyoomadde maamulkaasi cismaaniya laga tayraa la kahay sabtisaadig digoto may ala ayaa xaal maamulkaasi oo cismaaniya laga tirsi maamul nairobi laga tirsi ala ayaa xaal oo dowladda kenya iyo niman oo siyaasiyiin oo maynaray oo ala ayaa xaal gobolkan walba shaqaan ka lahayna masaalix gaar ah aragay yaa iyaga laga tirsi maamulkaasi waldigili mirifle taageersanaya ma jirin shacabkan walba maynaray oo ala ayaa xaburin iyo xabad madi oo ala ayaa xaal maamulkaasi meel u soo seeri la jeeyin ala ayaa xaal shacabkii ka horkooya mayba ka mamid ah nimankii oo ala ayaa xaal walaalagaana deriskan oo ala ayaa xaal oo cismaaniya la degaa cornel basti kamid ahay raggii meelos ka dagaalamay ala ayaa xaal ragga ka dhimaadeen maamulkaas dib nimankaasi dhan malala hadalna ala ayaa madaxweyne hasan sheekh maxamuud iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa ethiopia ka saxiixeen barnaamijkaasi barnaamij gobolka lagu warqabo oo la ogolyo oo dadka gobolka ogyaan maye ala ayaa xaal wala hirgila wara maye mana shaqeyn doon haddana walba maylare wada hadalka xamaran ususeelina ala ayaa xaal xamar maamulka roogu shaqo makale kismaaya kismaaya iyo deegaankii iyo dadkii ala ayaa lahay mustaqbal iyo fiin kooyan si walba maylare ala ayaa xaal ila laga diyaar usus hadii aad dhaqmaad yalkina aan dhaqma siyaasiyiin oo kale siyaasiyiin tigin meesha oo ka jira dawladda ama xildhibaan ahaane ama baarlamaan ahaane ama wasiir hare walaa la siiya hadii aad dhaqmeedada hadii la laarish xasan sheekh maxamuud madaxweynaha soomaaliya iyo magaalada bandhig usne arrintaas ma qabtaa ma mise sabtoo dooda dhaqmeediyad odayaal dhaqmeediyada walwa mayna raayo salaayaal caaqilni wax garad iyo dad badan oo ala ayaa mas-uuliyad ka saaran deegaanka iyo dadka shacabka oo digili mareeka masaalixda iyo dad badan oo mas-uuliyad ka saaran ha jirta ala ayaa dad laarish qaadadu waay maara korno laakiin wal allaala walaalii oo masaalixda oo mayna raayo salaayaal southwest soomaali ala ayaa bannaanka ka e may baan kala taliya oo kabraaruje intii in qaadan arrintaasina walba maylare ala ayaa xaal gaashaan daruura walba maylare gudoomiyaha baarlamaanka iyo xulufadiis ala ayaa xaal walaa iyo wadadan wal deegaanka ka gadma umae mana shaqeeya ala ayaa xaal odayaalka oo digili mirifla oo baydhowo maanta shirka oo southwesta soomaaliya ka qalqaaliya ala ayaa xaal arrintaasi gaashaan bere intii ka daruura iska ka dhiciyaan ala ayaa xaal si oo masaalix oo wada hadal leh oo la ayaa xaal nan kasta dowladda federaal way dalkii maadaama federaal usay intii ayood iyo ka taladaan xaqaan layaan master tortoro su-aalan ka dambe idmabot lixdun gobol soomaaliya koonfurta soomaaliya saddex maamul amar maamul hogaamin yari xasey kow maamul soomaaliya kuryeen imdan atalmaba caay maamulkii hogaamin yari doctor maxamed nuur shaadi goolaale macriisa kan saddexaad magay sayid cali ilaa hata balan maamulshii aqoonsan ama la diiri lan aragaa isinaftin maysa record iska dadki wey isugu oo maamul bun ka dhawa oo maalma isu kor siyaasintan digli mi flash yeeli oo maqna oo qoran hata dadka Soomaalida isu weydiin taahtan ma wana hal shiri ki diisan isin maamul qowal dabaaje maamul kosto la diso walwa meelay digli mi flash dadti ala ayaa khilaaf al ka abuuray niman la halaal wishi ala ayaa hal maamul kasto ala ayaa maamul ki oo shaati dugus ka dambooy ala ayaa khilaaf may balas ki sheeday maamul ki arare intii lama qaybo dhanshal gooy oo xaafsada iyo maylare oo sheekh aadan madow group oo shaati gruuta kor jeeda ala ay xaal oo lidke intii la ka suubi barnaamij ila muqdisho ka waabuli oo gnoo ala ay xaal barnaamij ka soo digli brefes ka raac niman caadi qaata oo ala ay xaal barnaamij ka si lugtu ku dhawaaya ya mar waliba ala ay la diyaar yahay rag oo maylare gumeysi dana gaar fuk kale wadanka iyo gobolka ma sidii la qaybisado ala ay xaal niman dana khaas ee kale dartiyo ay arintaas tii suubiyay haddana mayba ala ayaa xaal la ogaaday arrintii walwa arrin oo niman dana shaqsiyaad gaar ee leh in maamul kastaba oo digil imarifla lugtu ka dhawaayeen
kan hadda south west ka duwanyo dadkii ilaa dibadaha qofka joogta iyo nimankii oo diaspora ah calaahiyaha ka shaqeeya odayaalka in oo meelare oo soo qabaayladii min diyaariyan gogolli iyo shirkin nin province ee qodaad nimankii oo diaspora ee kulligan hunis eedan maamulkuna hunis si xoog leh u xoojiyaana kaasina maayay Cabdulbaari Sheekh Cabdisalaam Turturow soo tacambaaray maamulka dhanka dhisi Jubbaland ilaa madaxweynaha Soomaaliya soo noqday adkii fiirinaysa kan soo jeeda dhaqmeed ee digli mufleh